kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono safar uu madaxweynaha Jubbaland ku tagay gobolka Gedo. hadda waxaan joognaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. waxaa halkan inooga bilaabanaya safar aan ku wehelino madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xubno dowladdiisa ka tirsan. waxaan ku wajahanahay magaalada Doolow oo ku taala cirifka ugu dambeeya ee Jubbaland, haddaan si kale u dhigana xuduudka kala qaybiya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. saacado ayay inagu qaadan doontaa inaan halkaas ku gaaro diyaarad gaar ah oo hadda ka sii haadaysa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. waxa ay inoo jirtaa qiyaastii 716 kiiloomitir magaalada Doolow hadda oo aynu ka sii baxayno garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. maanta oo Jimcaha 15 bisha 9 ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow isagoo labisan dareyska ciidamada. wasiirka amniga Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ciidamada ayaa halkan ku soo dhaweeyay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socdaalkiina iyo maatinka aad noo timaadeen xilli munaasabadeeda leh runtii inaad timaadaan gobolka aad timid adiga waftiga hogaaminaysid. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhawaada wixii war oo kale waa isdhihi doonaa biidnaahi tacaala sida noo muuqanayso. xilli Jimca ahaad ku soo aadeen madaxweyne soo dhawow. madaxweynuhu hadal kooban oo uu siiyey Jubbaland TV wuxuu ku sheegay in muddo ay gobolka joogayaan isla markaana ay kulamo kala duwan bulshada la qaadan doonaan. ficlan waxaan u nimid inaan balidinla ogaano ama u kuurgallo xaaladaha amniga ee jira guud ahaan iyo sida ay maamulka deegaanadu yihiin. waxaa noogu muhiimsan waxa weeyaan dhacdadii badaxaawa ka dhacday iyo dagaalada shabaabka lagula jira iyo sida ayna u sii soconin iyo bal wixii aan tallaabeen nala gudban inaan hore u qaadno. waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta. waxaan rajaynayaa insha allahu inaan dib u wada hadli doono. hawl badan baana sugaysa gobolkana waan joogi doonaa muddo dheer waan joogi waanaan wada mari doonaa shaqo badanna waan ka qabanaynaa haddii ilaha yidhaahda. aad baan idinka mahadcelinaa odayaasha dhaqanka mas-uuliyiinta golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore u sii joogay. waad mahadsantihin. salaamu calaykum waraxmatullahi. waqti kooban kadib waxaan u diyaar garownay socdaal dhinaca dhulka oo aynu ku tagayno magaalada Balad Xaawo. ciidamada Jubbaland ayaa sugaya ammaanka madaxweynaha, waana booqasho gaar ah oo waqti kula soo qaadan doono ciidamada dowladda ee Balad Xaawo jooga iyo dadweynaha magaalada. hadda wuxuu madaxweynuhu ku sugan yahay xerada ciidamada daraawiishta halkaas oo maalmuhu ka hor ay ciidamadu ku jabiyeen kooxda Al-Shabaab.
madaxweynaha oo ciidamada khudbad u jeediyay wuxuu sheegay inay yihiin geesiyaal argagixisada cashar u dhigay isagoo ku booriyay inay u diyaar garoobaan howlgal la isugu furayo gobolka Gedo ahmiyadda ugu weyn ee gobolka u yimid ayuu sheegay madaxweynuhu inay tahay sidii ciidamada la isugu dubaridi lahaa loona bilaabi lahaa howlgalka la isugu furayo degmooyinka gobolka waan idinka hambalyeynaya dagaalkii maalin dhaweyn shabaab isla gasheen dagaalku sabab u dhacay lama ilaa laakiin waxa la goobta yaa joogay goobtiina waa joogteen weerar fuleynimo iyo qarax iyo ka cararis maanta ciidankiini iyo hubkiini iyo wixii nin diyaar la timaad kaga baxdeen taas intii dhimateen Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah caafiyo xaqiiq ahaan waxaa tiin ciidan maanta laguna faani karo laguna tashan karo laguna xisaabtami karo haddii Soomaali maanta intan iyo in la mid oo kale sidaa ugu diyaarsan la helayana maanta wax badan oo wadanka ka jira muuna jireen waxa aan la dagaalamaynay waa xubno isa soo ururiya oo sida shimbirguurtadii meel isugu yimaada wax sameeya haddana kala taga mushkiladda annaga haysta waxa weeyaan inta iyagu soconayaan ma soconayna waxaan doonaynaa in la farfadhiyo oo ka bacdi maalmoodba qofka uu khiyaarka u yeesho dagaalla sidiisa waxay hogaamintiisa iska leh cidda weerarka had iyo jeer iska leh sababtoo qofka weerarka qaadaya wuxuu leeyahay kow inuu saacaddu wax weerarayo isagoo xadito laba meesha uu ka weerarayo inuu isagoo xadaysto saddex qaabku u weerarayo inuu isagu samaysto waqti uu ka baxayo yani isagaa iskale talada oo dhan qofkan difaaca ku jira laakiin godkaasu ku sugayaa ma dhinacana lagaa soo geli ma qarax baa ku soo geli ma wax ka horeeyaa jira ma sidanay noqonaysa waxa iigu muhiimsanayn hadda idinku imid inaan idinla qaybsado wixii dhacay aan ogaado waa qayb lambar laba inaan tashanaan u imid maaha halkan keliya gobolka oo dhan inaan maro oo aan isweydiino maalin walba ma dhufayskan ku sugnaa oo difaacan ku jiraa oo waxaan idhaa xalay meel hiblaa lagu sheegay buurtaasay ka soo gudbeen webiga halkaasay ka soo gudbeen salaglay ka yimaadeen laba baabuur bay ahaayeen baabuur kalaa xaggaa ka soo baxay ma warkaasaan maalin walba raadinaa mise annagaa war samaynayna oo iyagaan rabnaa in loo sheego halkaa ciidan baa idinkaga soo baxay waddadaana ciidan baa ku jira halkaana ciidan baa soo maray halkaana ciidan baa ku soo socda shayga igu muhiimsana hadda socodkaygu waxaa weeyaan inaan tala kala gaadhin gobolkan Gedo waxaan u malaynayaa inta degme uu ka kooban yahay maanta hal degme oo shabaab haystaa ma jirto haddana isu socodkii intaan saddexdan degmaa la isu socsocdaa ceelwaaqna lama tago garbaharayna lama tago baadheerana lama tago soo maha buur dhumana way kala go-an yihin soo intaas saas ma maxaa kalifaya marka waxaan u baahannahay inaan halkaan dhaqdhaqaaq ka abaabulno aan isku tashanno maanta waxaan u baahannahay o dhan waan heli karnaa hub haddaan u baahno waan helaynaa gaadiid waan helaynaa dhaqaalo nagu filan waan haysanaa ciidan intaan doonnaan qoran karnaa intaan doonna tababaro waan heli karaa cid noo tababarta dawladahan deriskaa diyaar noolaa inay noo tababaraan haryaan samaysan karnaa haddaan ciidankeenna iyo amnigeenna salaysano meesha hadduuna amni jirinna wax jiri karaa ma jiro haddii amni dara timaadana wax nololoo jiri kartaa ma jirto saaka beled xaawaan joognaa beled xaawa inteed u malaynaysaa inay ciidan hayn karayso ku dhisnaan karto ciidan intee lagaba dhisi kartaa waan hubaa muddo yar oo bilo ah
haddii iyada iyo systemkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda la habeeyo 60 baabuur oo tiknika iyo 5 kun oo askari waa laga diyaarin karaa ruush waxba kama sugayno maraykan waxba kama sugayno dawlad kale waxba kama sugayno waxaan rabnaa intaan isku tashano dadkeena dhibaatadu hayso ee mushkiladu haysato ee culaysku hayo inaan ka qaadnoon abaaliistan malaacinada ilaahay u soo diray ee dhibaatada ku haya aan ka kaxayno oo dadku ay nafisaan nolosha caadi u soo noqoto oo waxbarashada ay soo noqoto oo ganacsigu uu soo noqdo oo noloshii iyo jiritaankii dadku ay soo noqoto habeenkaas wuxuu madaxweynuhu ku hoyday xerada ciidamada daraawiishta si uu ula qaybsado wakhtiga uguna muujiyo in ciidamadu ay udubdhexaad u yihiin Jubbaland gaashaan iyo difaac adagna shacabka iyo dawladaba u yihiin لحية tobanka bisha sagaalaad subax hore oo sabti ah madaxweynuhu wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada iyo maamulka magaalada isagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada degmada si gaar ah maamulka magaalada wuxuu ku booriyay inay shacabku u nuglaadaan isla markaana loo gurmado waqtiyada ay dhibaatooyinku jiraan gaar ahaan xilliyada abaaraha oo uu sheegay in wax walba laga hormariyo taageerida shacabka kulanyada madaxweynuhu waxay hadda ku sii socotaa goob uu madaxweynuhu kula hadlayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada odayaasha degmadu waxay madaxweynaha ku ammaaneen sidii uu dhibka gaaray ula qaybsaday isla markaana hawlo badan oo u yaalay uu baajiyay si uu gobolka shaqo wanaagsan uga qabto waxa intaas dheerayd inay su'aalo ka weydiiyeen qorshaha dawladda ee gobolka gaar ahaan ammaanka iyo sidii dhulka la isugu furi lahaa ururka haweenka magaalada ayaa iyana madaxweynaha ku ammaanay sidii uu diyaarka ugu yahay in dadweynaha iyo dawladdu ay isku duumaan gobolkana loo xasilin lahaa soo dhawo madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad na soo booqotay maadaama halkan dib uu ka dhacay dadkaagii ay dhibaatadu gaartay deegaankaagii aad madaxda u ahayd aad budligaha u ahayd dadkii aad ka dhalatay dadkii gacantaada koowaad ama gacantaada labaad ahaa inaad si degsa oo dhaqsa oo aad iyo aad aanan malaynaynin oo istareexa aad ugu timid aad ugu tacsiisay aad ugu timid aad ku soo booqotay aad maanta halkan noola fadhido haddana aad nagu baryayso wax kasta oon qabnay inaad na weydiiso oo aan kaaga jawaabna wixii jiro waxaa kaloo jira nin baan saarneen eedayna korka ka fuushi cabdirashiid oo adigana maanta eedda kaa hirtoogto madaxweyneha la sheegaa aawe inteed geysa adaa u taga kismaayo tagtaa oo soo noqotaa eedda adiga horta maanta waa ka har waxaan rabnaa jaalle madaxweyne maanta haddaad noo timid waxaan isdhihi rabnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland ma wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa arrimaha gudaha kaliya miya awa dawladii kale aan dhihi jirno hadda darwiish aniga dadkii hore Jubbaland soo dhisaan kamid ahaa darwiish waa aqaanaa adiga waan ku garanayaa seeraar waan aqaanaa in badan baan garanaya marka maanta maadaama ay dawladda joogto waxa aan tabanayna inaan sheegano weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa dawladda Jubbaland ee aan ka tirsanahay ee aan hal u adimayno cid aan kama baqan ilaahay baan ka baqaynaa taariikhdan ma dhaafin habeen gurubka ka baxna suuq la soo gal hadalkan haddaan runta laga sheegin been baa kaydsan aniga shakhsiyan waxaan gudoomiyaha ururka haweenka degmada Balad Xaawo waxaa weeye walaalayaalow horta aan is iimaansano iimaanka Allah nagu sugo nin kasta oo noo imaada madaxweynaha mooga wuxuu leeyahay Buula Xaawo waa dekad
دكتور دورت حاجة بس سؤال انتانو قبلها قفان دكان اما قناع سنين وايري عندك مركان مدونه حان قبان كرنا ادارك ان احمد والله حساب تمي كرنا دولني واحد نغسي نظام واحد نغسي كنت قف اسكو قبيله نظام مدح نغسي لكن ما قادنين انغا كجفان حاجه سومر عند بنانك سو استاغتو 500 قف اسكو جفادته تاغيرنا madaxweyne axmed maxamed islaam wuxuu odayaasha iyo haweenka uga jawaabay dhammaan su'aalaha ay qabeen isagoo xusay inay qaadanayaan dhammaan talooyinka halkan laga soo jeediyey maanta Kismaayo oo aan ka nimid waxaa lagu sheegaa magaalooyinka ugu amniga roon inay tahay sababtu maxay tahay dadweynaha ka shaqeeya waxaad maqlaysaa islaan aroortii ciidanka amniga soo wacaysa markay aroortii daaradeeda xaaqanayso oo waxay odhanaysaa meeshan xalay waa la faarfaaray ama jug baan maqlayay ama carradan xalay kaga seexday ma aha kaalaya meesha ha la baado carradan meesha taalla waa carrada hoos laga soo bixiyey tii aan xalay ku ogaa maaha waa qof kasta haddee waa haweenka waa gabdhaha halkaas amni ka baxay waa la imanayaa meeshii ama waa loogu tegi miina ku jirta ama waa laga waayay habeenbarkii aad maqlaysaa qofka soo hadlayoone darbigayga dhinaciisa jugjug baa ka yeelisa waxbaa la qodayaa hala yimaado gurigeygu wuxuu ku yaalaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxaa u suurtoobi weyey shabaab inay tallaabooyinkay rabaan ka qaadaan sababtoo mar hadduu shacabku garanayo dhibaatada u geysanayaan ma malay intaa maxaa ku dhex jirta qabiil baan isku dhahay reebel baa idin haysta waan idin gubaysanayaa reebel baan iska dhicinaynaa sidan hala yeelo midka shabaabka markii lasoo qabtaa waxa lagu sameeya odayaal bay lacag u soo dirayaan tallaayey reebel baa loo jeedaa aniga qoorta hala ii saaro anaa dambiinka ah intaasoo arrimood bay marayaan dantuu ka leeyahay maxay tahay qaskiisan iyo waxaan uu wado inuu u sii wado oo u jeedo oo u jideeyo oo u meelmariyo intaas way ujeeddada u leeyahy dan kale kamada waxaa la rabaa marka waxaan u malaynayaa odayaal culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhaqanba waatiye niman yahow ilaahay halkaan idinku abuuray ee taariikhda fiican leh ee nolosha fiican leh ee wanaaggu ku jiro waxay dadkaas ku deeqdaa wanaag nabad kala dambeyn amni isgacan qabasho maamul wax qaban karaay ma jiro haddii odayaasha aabbayaashooda ayna wax la qabanayn waxba qaban kara maamul wax samayn karaay ma jiro maamulku wuxuu wax qaban karaa marka ay bulshadu la shaqaynaysa wax qabanaysa intuu madaxweynuhu ku sugnaa beled xaawo wuxuu booqday xarumaha dowladda ee magaalada ku yaala gaar ahaan xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xarunta degmada iyo goobo kale oo dib u dayactiru ka socday madaxweynuhu waxaa kale uu tagay halka uu maro xuduudka Soomaaliya iyo Kenya kala qaybiya kaasoo dhex mara magaalooyinka beled xaawo iyo Mandera waxaa madaxweynuhu kale uu tagay halka ay dawladda Kenya ka dhisayso darbiga muddooyinkii la soo dhaafay oo ismaandhaafka labada dal ka taagnaa
hadda waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay u dhaqaaqeen magaalada doolow oo ahayd halka safarkana uu ka soo bilowday waxaana iminka aynu soo gaarnay magaalada doolow iyadoo madaxweynuhu uu soo gebagabeeyey howlihii shaqo ee uu tagay magaalada beled xaawo madaxweynuhuna wuxuu magaalada doolow uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada isagoo ka dhageystay talooyinka ay xukuumaddu u soo jeedinayaan bulshada degmadu dowladda dhexe Soomaaliya burburkeedii kadib nidaam la iskugu imaado toosan oo wax la iskaga weydiiyo oo aan hadda midkaan u fadhina ka fiican nama soo marin ilaahay baa mahad leh inaan hore ugu sii soconana ilaahay baan ka rajaynaynaa intaas kadib eed anfac ma noqoto waxbay bushisaa maray wax saxdana waa jirtaa laakiin hadda marxaladda aan ku sugannahay haddii la yidhaah cabdi aadan muxuu ku jiraa cadowgeenna wuxuu rabo unbay sii bidhaaminaysaa waxba ma tarayso waxaa og waxaa la yidhi umalase iyo nin reer u weyn basay wax u arkeen waxuma sheegaane waxaan ku sugannahay haddii aan shacabkii nahay waxaan dhibsanayno waxaan jecelnahay iyo waxa lidka nagu ah intaba adinkaa og inaan idiin sheegna ma aha waa ogtihiin waana sheegteen waana mahadsantihiin wax walba asaasay leeyihiin iyo meel laga asaaso maxaa maamulka loo dhisi laaya maxay loo dhisi laaya dawladda hoose maxaana hor taagan waxaa la habar kale socda iyana kaal kule wax badanoo dawlad goboleedka kama u noqon lahaa xoog u noqon lahaa yaa maqan ayagana waa in la helo meeshay ku maqan yihiinna waxaa la rabaa in laga soo saaro waa la rabaa qodobkaas wixii hor taagan inaan helno qodobkaas haddaan la helin dawlad goboleedka waxaa weeye waa dhutinaya aan ka saarno aan dhisno aan istaagno waana iga su'aala wixii hor taagan hadday jiraan yaan qaldamine war waxaasaa hor taagane ka joog ha la yidhaah degmada doolo un dhibi ma qabno inuu dhibi qaban adub aragayta nabadda tan waa galnyaa isqabsani galnyaawa isqabsani nabadda tan Soomaaliya ha ka horood haytuwa isla aragayna alxamdulillah alshukru kow ada waajibka adalata ma atay marka oo ana ka soo alafadaw dhaqaala sheegti dhaqaaliga ad sheegti buulaha wa dhaqaala ka jara tar doolow dhaqaala ka jara tar dhaqaalihii ka jari langu soo sifadi adwa oo shaqada kala saar fadi adwa ho ada walba suubina walba kala saar kan wani shibi hoolisidu kan hibilow hoolisidu ho ada ba arna oo ka dhisnaa ka suubini ni koyti ho ada wal dhista diyaar garawti sidii kala wal dhaqaalaha galantaa ku shubume galiyo adawga hal la iska dhiciyo fadhiga hal laga kaco lama cad cadaan hayo lama shaqaysan hayo qof walba haduu cadawga iyo colaadu saamayso dibkeeday leedahay annaka hadda meeshan waxaa noo degan 7,000 oo qaxooti oo ammaan darro noogu timi hadday naga waayeen ammaankii asagaana ayaguna waa kala dhaqaaq meel walba siday u saameeyeen chiefka naga halis ah waxaa la rabaa madaxweyne ciidankaagi shacabkaagi adoo Jubbaland calankeeda wata inaad hor kacdo difaaca adiga inaad gashaan la rabaa dagaal waa taqaanaa inta aan hadalkayga bilaabin waxaan doonayaa inaan mid iraahdo taasoo ah waxaan marnaba hilmaami karin oo qalbigayga aan ka bixi karin oo aan doonayaa inaan xasuusto dhalinyaradii ee ku dhimatay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo waxaan leeyahay u tacsiyeenayaa ehladooda iyo qaraabadooda Allah u naxariisto dhammaantood waxayna u dhinteen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waxaa jira deeqo waxbarasho heer federaal iyo heer maamul goboleedba deeqaha waxbarashada heer gobol iyo heer maamuleedba badanaa annaga ma aragno haddii aan xaqiiqada ka hadalno nama soo gaaraan badanaa way yar yihiin haddayna soo gaaraan xitaa kama hayno warbixin fiican haddii ay federaalka naga jirto
waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad taabagelisid oo wasaaradda shaqada ku leh aa meesha ayadaa aad u dirtid haddii ay jubbaland soo gaarto waxaan inka codsanaynaa kootada annaga aan ku leenahay ka gobolgada ahaan iyo dhallinyarada kaloo ay la midka ah gobollada kala joogo in la soo gaarsiiyo deeqaha waxbarashada koonto noocma ah baad is leedihiin nidaamka hirgelinta dawladaha hoose bay ku leeyihiin dhallinyaradu sababtoo ah boqolkiiba 75 dalku waa dhallinyaro marka koonto noocma ah bay ku leeyihiin nidaamka hirgelinta dawladaha hoose taana in la iga jawaabo baan rajaynayaa su-aashayda kale oo aan rabo inaan ku dhowaad meeshan degmada doolow nabad bay ahayd weligeedna nabad bay soo ahayd ilaa waqti dheer waxaana xusid mudan ciidamada sharafta leh iyo siyaasiyiinta qiimaha leh ee madaxa u ritay waqti juhdi badan iyo waqti badan la geliyey waxaad u imaaday meel la qoslayo la lugaynayo la faraxsan yahay baad u imaaday waxaan aad ugu rajaweynahay in mudnaanta in badan mudnaanta dawladnimo in badan in nagala siiyo baan aad ugu rajaweynahay madaxweyne axmed maxamed islaam wuxuu kulankan ka sheegay inay jubbaland isku tashato dadka gobolkani looga baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan si argagixisada loo soo afjaro maalintii xigtay madaxweynuhu waxa uu booqday xerada tababarka ciidamada ee magaalada doolow halkaasoo ay ku xareysan yihiin ciidamo cusub oo ka mid noqon doona ciidamada daraawiishta madaxweynaha jubbaland wuxuu sheegay in ciidamadan sida ugu dhow tababarka loogu soo xirayo isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan dib u xoreynta gobolka jubbada dhexe iyo sidii la isugu furi lahaa gobolada xorta waxaa kaloo uu madaxweynuhu xusay in ciidamo cusub gobolka laga qori doono haddii la helo dhallinyaradan oo sidaan u waxaysan oo diyaaro inay dalkooda iyo diintooda difaacaan wax badan bay qaban karayaan dhib male duruuftan kaba la-aanta dhal la-aanta kan wax badan oo kale inaga horeeya waan ku samraynaa sababtoo kuwa maanta maalooba carruurteen iyo hooyooyinkeen laynayahay waxay u jeedaan waa inay dhibaateeyaan dadkaas oo kale duruufta markaa duruuf kasta waan qaadanayna insha allah tan qoladan tababaranaysa maanta waa loo keeni haddii la haddii magaalada laga helo tuutahan isboortiga iyo kabahooda iyo ku tababarteen hala siiyo tuutahan isboortiga iyo kabahooda iyo hala siiyo oo haddii magaalada laga helaya in maantaba la helo ama in qalabkiina ciidan iyo laydiin diyaariyo waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsaha badan tababarkiinu markuu dhamaado in laydiin helo qalab ciidan oo dhammaystiran oo aad ku howlgashaan waxaa laydinka sugayaa shabaab weerarkan maalin walba ay soo qaadayaan leeyahay maalin walba magaalo hebley galeen intaan ka gudubno inaad gobolka isu furtaan oo innagu aan soconno oon meeshii lagu sheegay ku raadsano sababta maanta waxaad haystaan taageerada shacabka ma haystaan iyagu shacabka taageeraday ka haystaani waa xoog taageerada iyagu maanta shacabka ay ku leeyihiin laakiin annagu waxaan haysanaa dhab ahaan taageeradii shacabka oo dhaba oo qofka xataa naga aamusay maanta cabsi qofay u geysay oo keliya u yahay qof cabsanaya oo ka cabsanaya inay gowracaan sababto kama naxayaan ama naxayaal laakiin annagu shacabkii aan ka naxaynaa aabiyahooya noo yihiin madaxaan u salaaxaynaa gacantaan qabanaynaa ka jilicsan baan wadaynaa taasaan aan taageeradooda maanta aan ku haysanaa idinka idin sugaysaa markaa in maalin walba la yidhaahdo xalay badaxa waa la kor fadhiyey ceel oaq baa la galay bu-aalaa gacanta ka maqan baadheelay soo weerarayeen garbaharay baa ka lagu samay luuq bay waddada u galeen ma doonayna inaan kusii jiro waxaan rabnaa
in iyaga la yidhaha xaggey joogaan oo lanoo sheego oon daba soconno oon raadinno aan u baahannahay marka inaan raadinno oon daba soconno waan u mahad celinayaa wasiirka waxaan lahaa wasiirka amnigu halkaanu inta badan joogay oo gobolka gedo ku mashquulay oo meelihii kale waxaa leeya war wasiirkii lama hayo xaggaasu ka bixilaya waxaan u garaabayaa culayska gobolkan ka jira iyo inuu yahay qofka maanta gacan ku-haynta ugu badan ee barnaamijka amniga walaaca uu ku hayo taas waan uga mahad celinayaa macalimiinta saaxiibadan ee ka tirsan ciidamada dowladda etoobiya ee tababarayaasha iyagana waan ugu mahad celinayaa tababarka fiican ay siinayaan keliya ha lagu daro macalimiin kale oo soomaali ah oo iyaguna wacyigelin iyo orientationno iyo siiya oo kala hadla oo dhinaca bal nimankan iyo dhibkooda iyo waddankooda iyo wax kale iyagana macalimiin kalena ha lagu daro oo tababarka ciidanka waa inay dhex socoto wacyigelin iyo orientationno la siinayo oo saacadahay firaaqada leeyihiin waa in wax badan la baro dhaqanka iyo akhlaaqda iyo waa in la ilaaliyo adu taa waa in laga taxadaro dugsigana ha la soo buuxiyo waa in deegaanada laga soo wada qoro la keeno wixii dhalinyarahe waxaysan qalabkoodii waxoodan insha allah waa loo diyaarinaya taas ha lagu talagala haddii ilaahayna aad baan idinku wada mahad celinayaa waxaan u malaynaya waa waqti fiican oo aroorooda shaqadiina rabtaa inaad shaqa hadda gashaan wasiir maantana ha loo helo haddii magaalada laga waayo ilaa mandheera ha loo diro waa inay cagacdaan iyo matanta keliya lagu soo gelina isboorti iyo dharki tuutaha iyaga iyo macalimiintooda ha loo sameeyo geel dhimana basaan baa uga filan geel iyo looba waa loo qari taas dhib male laakiin waxaa asala in loo helo wixii iyaga oo kaa markaa insha allah waan ka taxadarayna ciidankana waa laydiin soo buuxin xeradana dhismaheeda si dhabaa laga dhigo waa la ballaarin ufaysadana waa loo qodi tendhooyin kalena ha loo raadiyo aad baad u mahadsantihiin markan waa ka nasasho shaqooyinkii amniga iyo booqashadii xeryaha ciidamada madaxweynuhu wuxuu dhex joogaa beer noocyo kala duwan oo dalaga ay ku beeran yihiin oo laga askumay mashruuca waraabka beeraha gobolka Gedo ee Fadal waxaana madaxweynuhu kormeerayaa qaybaha kala duwan ee mashruucan isagoo ku bogaadiyay dadka hawshan wada sida miro dhalka ee ay wax u socdaan xiriirinayaa biyaha 400 mitir ayada iswadaysa waxayna u tuuraysaa roobkii oo kale dhulka dhan waa la simayaa marka sidii oo Soomaalida biyaha ku waraabiyo Fadal waa mashruuc iskaa wax u qabsaa oo ay abuureen dhalinyaro deegaanka wuxuu madaxweynuhu sheegay in Jubbaland oo dhan laga hirgelinayo juhdi iyo dadaal badan kadib mashruucu wuxuu noqday mid ballaaran muuska basasha iyo liintuna waxay noqdeen wax soo saarkii ugu horeeyay ee halkan ka soo baxa magacaygu waa Ibrahim Umar Cabdille Xaaji Ibrahim oo degan degmada Doolow waxaan ka mid ahay beeraleyda degmada Doolow iyo ganacsatada aan dhaho waxaan halkan ku soo saarnaa liintan aad arkaysiin Doolow waxa ku yaala beero badan oo xagga wax soo saarka liinta ah beerahaas oo ay in badan ay dadku hadda ay ka shaqaystaan waad arkaysiin oo maanta waxa ka socoto waa liintii baa qalalayso hadda ayaan rabnaa inaan loorka ku gurno oo aanu sidaas aan ku storage gareyno ilaa sanadkii seasonka waxa ka soo go'ay ilaa iyo 50 tan waxaan u iibgeynaa dalka qaarna waxaan u dhaafinaa ilaa iyo dibadda iyo kor baan u dirnaa waa wax soo saar alxamdulillah aan ku nimcaysanahay beeraleydana muhiimad rasmi ah u leh magacaygu Umar Xasan Ismaan waxaan joogaa degmada Doolow gobolka Gedo waana ku mahadsan yihiin maamulka Jubbaland oo ku jiro golaha wasiirada iyo madaxweynaha booqashadii ay nagu soo booqdeen meesha aan joogno iyo dhiirigelinta ay nagu dhiirigeliyeen inaan maaragtay howlaha meeshan ka wadno aan sii wadno
aniga waxaan ahay maamulaha ama madaxa shirkadda Fadl Group oo ku taala degmada Doolow. waxaan ka wadnaa meeshaan ganacsi kala duwan, qaarkood oo magaalada dhexdeeda yahay, qaarna magaalada maaragtay banaankeeda ilaa iyo 7-8-9 kilometers uu yahay oo mashruuc daara ah. arrintan muddo waxaan kasoo shaqaynaynay 2 sano ah, 1 sano oo maaragtay diyaarinteedii iyo qorsheynteedii iyo 1 sano oo mashruuca fulintiisii aan bilownay. waxaan ka shaqaynaynaa dhul ilaa iyo 1,000 hektar ah ama 2,500 oo acre oo aan maaragtay biyihiisa iyo irrigationkiina aan ka keenay webiga meel u jirto 3 kilomitir. mashruucan waxaan ugu talagalnay inaan waxyaabo badan aan kasoo saarno oo kala duwan, qayb oo geed miraad ah iyo qayb cuntada caadiga ah oo maaragtay beeraha Soomaaliya iyo beeraha adduunka laga soo gooyo sida maaragtay galleyda, digirta, masagada, basasha, sisinta, waxyaabahaas oo dhan. gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in gobolka ay shaqooyin baaxad leh ka socdaan, taasoo dardargelinta howlaha amnigu ay ugu horeeyaan. dhab ahaantii haddaan warbixin yar oo kooban gobolka ka bixiyo gobolkan Gedo oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. waa gobolada Soomaaliya 18 gobol, gobolka labaad ee dhinaca baaxadda ugu weyn ee degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. dhammaantood waxay ku jiraan gacanta maamul goboleedka Jubbaland oo dhammaantood maamulkooda heer degmo ilaa heer gobol waa maamul isku wada xiran. dhinaca amniga iyo inta badan ay joogaan ciidanka SNA-da ama ciidankan dawladda federaalka iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda iyo ciidamada Amisom ayaa inta badan amniga gobolka gacanta ku wada haya. xiriirkooda iyo wada shaqayntooda dhab ahaantii aad bay u fiican tahay. dhinacyada maamulka iyo dhinacyada amniga intaba ujeedada ugu weyn ee madaxweynuhu meeshan u yimidna waxay ahayd in la helo isku tashi guud oo dhinaca amniga ah. Amisom xilliga wadanka ay ka baxayso ujeedadeedu in ay weligood joogaan maaha, dhawaan insha Allah Amisom way baxaysaa. inta aysan bixin marka amnigiisu guud in loola wareegno inaynu sameeyno isku tashi inaga dhexdayada ah, in ciidamadii dib abaabul loo sameeyo oo ay furaan meelaha dhexe ee degmooyinka dhexdooda wixii cadowa ama caqabad ku isku socodka degmooyinka insha Allah inay meesha ka saaraan. abaabulka ayaa adigu hadda ugu badnayd. sidoo kale diyaar garowga barnaamijkii councilada councilada laba shardiba way ka horeysaa. midu waa in la helo dib u heshiisiin oo degmooyinkii dadkii shacabka ahaa si maamul ay ku midaysan yihiin oo iyaga aragtidooda iyo ku yimid iyo rabitaankooda si loo helo. in haddii wax khilaafaad ay jiraan bal la xalliyo, wax la isla ogyahayna dadku ay isla dhistaan. sidoo kalena amnigii si buuxda gacanta loogu wada dhigo oo waxyaabaha tuulooyinka iyo degmo kasta councilada meelaha uu ka imaanayo dhan inay noqoto meelo gacanta ay ugu jiraan xukuumadda. abaabulka labaadna kaasuu ahaa. sidoo kaleeto in madaxweynuhu uu booqdo abaarihii dhacay iyo barakacayaasha farada badan ee gobolka gudihiisa ku sugan inta badanna ka yimid dhinaca Ethiopia iyo dhinaca Bay iyo Bakool iyo gudaha gobolka intaba, in madaxweynuhu uu la kulmo dadka barakacayaasha daruuftoodana uu arko. taana qayb ay socodku ka mid ahaa. sidoo kaleeto madaxweynuhu waxyaabihii uu arkay waxaa ka mid ah dadka gobolkan sida nimcooyinka ay haystaan oo ay ka mid tahay dhinacii beeraha iyo xoolihiiba iyo dhulkan qaabka businesska dhinaca ganacsiga oo kaleeto oo leh laba xuduudood oo dhab ahaantii
middan Kenya iyo midda Ethiopia waliba dhinaca Ethiopia bad aysan lahayn inta badan badeecada ay uga timaado dhinaca iyaga ay uga timaado ganacsi marka aad u ballaaran oo ka jira xuduudaha sida Doolow Buulaxaawo ilaa Ceelwaq waa saddex xuduudood oo fursad macnaha qalalana oo ah meelaha ugu farada badan ee laga soo xareeyo dakhliga sidoo kaleeto in dadku ay dib ugu joostaan intii la sugi lahaa abaarahan dhacay intii caawimo ka imaan lahayd meelo kaleeto oo hadda Turkiga oo kaleeto caawimo nooga timid ama meelo kale caawimo nooga yimidna in bulshadu ay sameeyso isku tashi iyagu ay wax ku soo saaran karaan maanta waxaan soo booqanay sida insha Allah aad klibka ka arki doontaan investmentiyo ay sameeyeen dad qurba jooga oo nooc cusub oo dhinacii abuurka ama wax soo saarkii beeraha looga faa'iideysanayo oo ka gedisan sidii horeeto in beertii la diyaariyo in loo diyaariyo dhinaca waraabka dhulkii oo macnaha aan wixii dusha ka saarnaa aanan laga qaadin laakiin qaab roob ahaan loo waraabiyo in lagu shubo waxyaabo kiimika ah oo diri kara waxyaabaha kale ee dhibaatada ku ah abuurka wax soo saarka laga rabay talabaadna waxay ahayd si guud afayeenka Jubbaland Mudane Cabdinaasir Seeraar ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee uu qabsoomay muddada uu madaxweynuhu halkan safarka ku joogo gaar ahaan kulamadii kala duwanaa iyo waxyaabihii ka soo baxay si guud bulshada gobolkan Gedo oo runtii muddo sugaysay oo u diyaar garowday madaxweynaha iyo waftigiisaba in aragti ahaan la dhageysto waxa ay qabaan oo baahiya ama ha noqoto xagga arrimaha bulshada ama ha noqoto xagga amniga ama ha noqoto xagga dib u heshiisiinta iyo waxyaalaha tabashada ee ka jirta gobolka dhexdiisa arrimahaas runtii guud ahaan waa la dhex galay balaxa Doolow waan ka bilownay maartay safarkii oo booqashadii gobolka maalin baan joognay kadibna waxaan tagnay magaalada Buulaxaawo maalin iyo habeen baan joognay waxaan la kulannay bulshadii qaybeeda kala duwaneed magaalada Buulaxaawo odayaashii dhaqanka iyo culimadii iyo gabdhihii iyo maartay arrimaha bulshada waalan dhageysanay kadibna waxaan u soo noqonay magaalada Doolow oo hadda aan joogno runtii oo shirarku ay si daba jooga ay uga socdaan oo aan kala go'o lahayn waxaa intaas kadib madaxweynuhu uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada kaasoo uu kaga dhagaysanaya aragtiyadooda la xiriira sidii Jubbaland ay horay ugu sii socon lahayd madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu galabta dhalinyarada magaalada qaar ka mid ah kula shaahayaa mid ka mid ah goobaha lagu shaaho ee degmada isagoo ka dhagaysanaya fikradaha iyo talooyinka ay dawladdu u hayaan waxaana uu sheegay in wax walba oo aragtida bulshada ah ee wax dhisaya lagu dari doono shaqooyinka dawladda isla markaana la fulin doono qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa sharaxaya siday u arkaan in madaxweynuhu uu halkan kula shaaho iyagoona aragtiyadooda ku biirinaya socdaalka madaxweynaha magacaygu waxaa la yiraahdaa Cumar Shukri Maxamed waxaan ka tirsanahay dhalinyarada state-ka Jubbaland waxaan ka ahay xiriirka guud dhalinyarada Jubbaland waxaan ku suganahay degmada Doolow waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan soo dhaweynta leh farxadda ku dheehan tahay uu noola casriyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam runtii waan
waxaan filayaa inay kow ahayd madaxweynaha in uu la fariisto dhalinyarada iyo bulshada maqaayaday ku casriyeynayeen inuu la fariisto oo uu la sheekaysto oo uu la kaftamo oo si wanaagsan ula kaftamo baaraha shalay markii salaada casr laga soo baxay 10 saac iyo bar ilaa iyo 12 saac ayaan isku meel fadhinay maqaayad aan ka wada casriyeynay waxayna ahayd meel public ah oo dadka dhan ay imaanayaan qofna aan laga celinaynin qof kasta uu la kaftamayo sidoo doono ula kaftamayo wuxuu doono uu weydiinayo waxaa la yiraahdaa Sulbaan Aadan Maxamed Burma ayaan ahay ilaahay ma mahadle aad iyo aad baa loo fiican yahay waxaase aad ila yaab badnaa shalay galab mar madaxweynuhu meel biibita ah aan isugu nimid dhalinyaro fara badan oo dhalinyaradii deegaanka aan halkaas isugu nimid oo halkaas lagu wada shaahay oo kaftan weyn uu ka dhacay oo gaar ahaan dhalinyarada iyo asagu ay aad maartay u kaftameen taas waxayna xasuusinaysaa يعني madaxweynuhu qaabka maartay uu ugu dhex jira bulshada ama bulshada u kasbahayo ama asaga iyo maartay yani dareenka wanaagsan oo ka dhaxeeyo bulshada iyo mataqaanay madaxweynaha gaar ahaan dhalinyarada arrimahaas aad iyo aad baan ugu riyaaqay ayelay nabadgelyada iyo isku kalsoonaanta iyo geesinimada maartay noocaas ah oo nin madax oo mas'uul ah iyadoo xilliga maanta la joogo inta meel biibta soo dhax fadhiistay dhammaan dhalinyaradii saa ula shaahay oo ula kaftamahay arrin weeye aad u weyn aan ugu amaanahay oo leeyahay geesinimada ka mid tahay isku kalsoonaanta ayay ka mid tahay taas waa saas hadee anagu dawlad baa naqaanay dawladihii jiri jirayna yani waxayna soo xasuusinaysaa madaxdii jiri jirtay oo xilligii barisamaadkii yani madaxdu isku mid ma ahayn qaar waxaa jiray arrimaha bulshada maartay aad maartay dadku aad ay kalsooni buuxdo u wada qabaan magacaygu waa Cabdiqani Xasan Uumiye joogo gobolka Gada gaar ahaan degmada Dowlad Soomaali runtii anaga aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo noo soo gaaray waxayna ahayd farxad weyn waxayna ahayd baahi aan u qabno inaan madaxweynaha aragno isweydaarsanno su'aalo wada tashi badan iyo hawlo badan aan wadaagno taasoo baahi u qabnay waxa Ilaahay mahadiya inuu maanta markii labaad soo gaaray safarkiisuna waqti muddo dheerna halkaan wala qaatay waxa ila cajaayib ahayd annagoo fadhino goob shaha oo ku casriyeyno inuu madaxweynaha si lama filaan ah noogu yimaado asagoo sidoo kale doonay inuu nax galo nala casriyeeyo waan soo dhaweynay uu naag fadhistay shaah baan wada cabnay waan shaaheynay meeshaasna waxa ka dhacay kaftan fara badan iyo sheekooyin la yaab leh oo aanan filanaynin baa ka dhacay in madaxweynaha garabkayga fadhiisto wada hadalno sheekaysano su'aalo weydiino madaxweynaha waxaan ku naqaanay annaga markii hore intaan arkin Soomaalinimo wadaninimo iyo inuu mar walba hadalkiisa ku saleysan yahay danta ummadda ee guud waxaan marka ayada fursad u helnay inaan su'aalo weydiino arrimahaas ku saabsan oo aan xaqiiqsano xaqiiqdii waa sidiisii waa shakhsi u hadlayo si wadaninimo ah iyo si Soomaalinimo ah aad baan u reeqnay shaah baan wada cabnay wana soo dhaxgalay wana farax galiyay أحمد عضو والله يوم كله أدوينو وحودك كوبحر سيدة ديراني دورك كوادبي كان هو دقود دق دقوقو ودين دايرتا دبكي ديفكا وغا بغدا يا كدورتايو مركلان دلكي يا إلكا كدورني أحمد عضو والله يوم كدور maanta way tahay 25 bisha sagaalaad waa dhowr iyo 10 bari kadib safarkii madaxweynuhu ku yimid gobolka Gado waanu soo dhamaaday waxaan hadda isku diyaarinaynaa inaan dib ugu laabano
magaalada Kismaayo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow waxaa madaxweynaha ku sii sagootiyay wasiirka amniga mudane Cabdirashiid Janan, gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamed iyo saraakiil ciidan. waxaana markaa ay diyaaradii aan la soconay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, halkaas madaxweynaha ku soo dhaweeyay madaxweyne ku-xigeenka koobaad mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoonka baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale. shir jaraa'id oo madaxweynuhu qabtayna wuxuu ku sheegay in safarkii uu gobolka Gedo ku tagay ay wax badan ka soo qabteen, isla markaana uu ku aaday xilli dagaalo ay gobolka ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq. madaxweynuhu waxa uu sheegay in diyaargarow xoog leh uu gobolka ka jiro, gaar ahaan dib u xuraynta deegaanada maqan iyo sidii kuwa xorta la isugu furi lahaa. aad baan idinku mahadcelinayaa gudoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo fulinta iyo saraakiisha ciidamadii odayaasha kaleba. waan ku faraxsanahay inaan ilaahay nabad nagu soo celiyey. waxaan u malaynayaa dhowr iyo 10 beri baan ku jiray safar shaqo oo gobolka Gedo ahaa. ficlan xaalad adag baan la kulannay oo dagaallo ay dhaceen. intaan joognayna dagaal kale wuxuu ka dhacay degmada Ceelwaaq. laakiin waxaa ka jiray diyaargarow iyo isku tashi fiican oo ciidamada Jubbaland iyo ay kulli isku tashanayeen. si fiican ay cadowgoodana isaga meel saareen. ficlan aan isleeyahay dhalinyarada ka soo gurmatay deegaano badan oo isu timid oo howlgalka ku wada jirtay waxay muujiyeen wax lagu farxi karo oo ah in ay wax badan isku filaanshan ka gaari karaan. haddana ay ku jiraan abaabul inay sifeeyaan degmooyinka gobolka dhexdiisa ah waxa dhexdooda ku jira, waayo guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisu gacanta shabaabka kuma jiraan, laakiin waxay ka dhex shaqeeyaan shacabkii iyo deegaanada dhexdoodii. marka taas ciidan badan baa u diyaarsanaa. isku duubnida dadka iyo sida shacabka iyo xukuumadda iyo ciidanka iyo kulli ay u wada shaqeynayaan waxay si aada iyo aad u fiican oo aan isleeyahay ololaha la qaadi doono wax badan bay ka qayb qaadan doonaan xoreynta Jubbada Dhexe iyo in lasoo dhaqaaqo gobolka dhexdiisa la isu furo. door fiican bay ka ciyaari doonaan. bulshada kale aan la kulannay oo beelaha ama ha noqoto aqoon-yahanka, dhalinyarada, ururada, hooyooyinka, kulligood waxaan isleeyahay dadku ha jirto abaar dheer oo muddo dheer lasoo qaatay, laakiin hadda aad moodaysay roobab alla keena oo dayrtii ka soo hormaray inay hadda da-ayeen. haddana dadku kulligood dad waxay ahaayeen aada iyo aad shaqada socotaan ay u fiican tahay, kuna qanacsan dadku inay system iyo dowladnimo ay hore u dhaqaajiyaan. halkaas waxaa noogu soo dhammaaday safar maalmo badan qaatay oo madaxweynuhu ku tegay gobolka Gedo, iyadoona madaxweynuhu uu dib halkan uga sii bilaabi doono shaqooyinkiisii caadiga ahaa. tani intaynu barnaamijka lamid dib ugu kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.